بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان شاء الله تعالى هلك المات وحين نكون قادر ان هدي لها يدمه جابتر كان الشناد بعد كيمستري دكتور سرا فون فوركا جابتر كان الشناد اورجانيك كيمستري 10 كيس لبي تمناد وبريكنج كوفالنت باوندريز ان ديفرنت ويز ام ويز ديفرنت ويز بريكنج كوفالنت باوندريز إن شاء الله تعالى هو عشر كنا لبي تمناد الدئلة هيدمه عشر كان أنت أنا داون ما عشر كان أنت أنا جيدين أو مجنيس أنا قاضا سيمبل فرين يرو كسعة وسارة عافي ماتك وحنوك كورونا إن شاء الله تعالى وعجلت تكون صابسا بهل كان كسر جيد كده سنة سنة الدئلة باريس تحل هوري وحا اي رئيسا فافيد العذور هذا سيدا دومادا ايا كوفيد قادا شادا وقت هوري اي داوادا ملار يادو وحا اي رئيسا حانونك او غارة هير خطر اه اما ديماشو ايو نوغلاشاها كوفيد 19 اوكي فرينتا ان شاء الله تعالى وحا فلا يعني نكون فلانتا امركا توس وحا نوغلنا ان شاء الله تعالى عشر كيانا وعشر كان يلا بيتوناد وان كان لنا بريكين كوفالنت بونس ان ديفرنت ويز اما ديفرنت ميثودز بريكين كوفالنت بونس هاف كل دوون با واحد لو جميا كوفالنت بون هاف كل دوون لو كل جميا انتين جلين ورتو اوبجكتيفز عشر كان مخو نقنها اكس بلاين تو ويز ان ويتش باوند كان بي بروكن waxaan ka hadli doonaa ama sharxi doonaa hadii aad leedmo marka cashirku dhamaado inaad awood u leedahay labada hab ee dabarku u jabo labada hab waxa la keenayaa waa homolytic fission iyo heterolytic fission sidoo kale objective saddexaad use and describe the terms erayada tan waa inaan describe garano isticmaalo sida free radical allahumma salli ala muhammad electrophiles nucleophiles unable to identify each one with examples mid walba aan tusaale ka bixin karno hadii ay raadin casharkeenu inahaas ay ku saabsan yahay objectives kisi waa kuwa marka casharka insha Allah ta'ala aan toos u dhaxgalno breaking boundaries in different ways dabarka waxa loo jibiyaa habab kala duwan different ways there are two main ways can be broken ama can be breaking covalent bonds waxa jira laba hab oo main ways oo loo jibinayo covalent bond dabarka kufaarta moolaya laba hab baa loo jibinay labada hab ee dabarka loo jibinayo waxa la kala yiraahdaa homolytic fission iyo heterolytic fission sawjada deriga homo minus oo wax isku mid ah macnaheedu waxa loo kala jibinayaa way homolytic marka leena fission waa kala dhanbaanid oo kala dhanbaanid oo kala dhanbaanid marka si isku mid ah baa loo kala jibinay ka soo qaad we have chlorine molecule waxay sameysaa waxa sharing of electron waxay ku timaa halkan ilo waxa Cl 2 ba waxay ku timaa sharing of electron labadan chlorine waxay isku darsadeen oo wadaageen waa maxay min hal electron electronada wadaageen marka halkaas waxa ka dhacaya dabarka uu ka jawaayaa waxana condition baan loo baahan yahay conditionka loo baahan yahay oo si la homolyte fission uu dhaco waxa waaye waa light ultraviolet light baa loo baahan ama high temperature ama heat heerkul ama waxa loo baahan yahay inays aad u badan ayaa loo baahan marka dabarkaas markuu jabo waxay u kala noqonayaan hydrogenti iyo chlorinti waxay aan dhahay labada chlorine aan dhahay waxay la kala noqonayaan electronada ay wadaageen markaas waxa sameysmaya waxa la yiraahdo free radicals marka hore waxay wadaageen hadaan yara muujino waa like this midan ka soo qaad cross lix electron xagee ku leedo waa 2 iyo 2 iyo 2 tana waxay leedahay dot lix baan ka tahay ilaa chlorine waa group 7 outer shellka waxay ku leedahay 7 electron baa outer shellka ku leedahay marka maxay wadaagayaan hal dot ah iyo hal cross ah kuwaas waxay sameynayaan marka dabarka aad u jeedid
دمرك هذا جديد النوع أنا وحصوينا يوم حي وحصوينا والله وذي إلكترون مرك الدمر كاسه اللي جبينا ديس بون واحد لو يغنى وكفانت بون وحو كصة ما يسمى شيرن اوف إلكترون وذاك إلكترونه مرك محاي بانا يا ديس بون بريكس هومالايتك كلي سيسمي هومالايتك فيش أيوك على جماعي وما ما سيسمي كم يلعب وكل النبال ما يمدول بإلكترون كيس بقول له نغنى يا ده بعدم حاسة ما يسمى توفري راديكالس كلورين تان إلكترون كده إلكترون هذا والله نغنى يسا إلكترون هذا والله نغنى يسا إلكترون كشير كأو جري دوت بانو إلو اسمه كم جري دوت ثانة وإلا نقول إيش إلكترون هذا شير كأي لو جري إلو هلا إلكترون بشير كأو جري صار من هلا مركم حاي وانا سمع شاه فري راديكالس بالله يغنى مركم واحد سمع اسمه فري راديكالس يا واحد يا ذا كم بونس كا أي عنده إلمنتس كا سبيشس كا كسم اسمه يا ماشاء هذي وحو هاي مقرنة يسأ ملوكيول طبعاً وحو كنا جماعة two different species مو كنا جماعة أما لما يلم تمو كنا نقول كنا أما ملوكيول يلم تمو نقول كنا أما لما ملوكيول مو كنا جماعة كنا هاي مركز سبلا هو الله يتكفيش الكواكع وحاجة جماعة هاي ذر جنبهم كبا وحو كنا جماعة two free radicals لما free radicals مو كنا جماعة مركز هو الله يتكفيش مركب كارد لأن سبب الوام حي واحد صار اسمه إياه كوفانت بونس بريكس حمو كارب بربرا يا أنتو تو فري راديكالس تو فري راديكالس بوك على جواه لبا فري راديكال سيدا هذا أنا أركي إن كولورين تي waxay u kala jabeysay two colorin atom waana la kala noqonaya electronad taa waxa la yiraahdaa waa homolytic fission heterolytic fission kumuu yahay hetero lytic fission wa kala dambaanada iyada waxa loo kala dambaanaya ama ka soo baxaya waa maxay dabarkii two opposite charged ions laba ion opposite hetero minus waa different heterolytic fission سين واحد لو كان دبال ما يكل الدوان والله ما ذا إلكترون شارك السبينة يا ميت كم إذا التمية ذي شارك السبينة يا قاعدنا يا منه وعلى قاعدة إلكترون كم بوستيف ونقولنا يا كلا يا قاعدة مركزين بالوام حي كوفالنت بوندس بريكس واحد لو جمينا يا into two opposite charged ions two of us are charged ion kaso qad we have hydrogen chloride hydrogen chloride labadaan warka maxaa loo eegay electronegativity ga ka electronegativity badan group 7 iyo hydrogen group 7 ba electronegativity badan kana electronegativity ga subadan tahay marka maxuu jiidanaya wuxuu jiidanaya electronegativity waa wada atom ku jiito شير الإلكترون توارد السلف حقيسة أوجي ذنعي واحد لو يقال له إلكترون نيجاتيفتي مركا كان إلكترون نيجاتيفتي قبضاً أي إلكترون كي ذنعي واحد لو قوم وجيه آرو ولي بكير لي آرو فالار قلو عن وكتوسة يسين إلكترون كي للا آذي كير لي آرو قالوا قوم وجيه فيري إلكترون الحقيسة آذي بس شير الإلكترون اسوحة قادنا أيه كلورين حاسم اسمه مركب هيدروجين ايون يا كولورايد ايون دبركم مركو حبكا او جبنا واحد لو يقانا هيترولايتيك فيشن مركو فانت بوك نوعا او جبنا واي ان يرا دخل مركب بسم الله الرحمن الرحيم كوفالنت بوندس كونسيست اوف ذا بير اوف الكترونز ورته و هو وا لبا الكترون بير اوف الكترون لبا الكترون او دخايا بتوين ذا نوكل اوف ذا تو اتمز لبا اتم نوكل ايو دخاي لبا اتم بودو دايو دحيا هل كاسا مركا وحا كدلانايو خوغ خوغن اوجد حد لبدان كلورين وحا و دحايا وا دمر حدينو سكل امو جنان ديسان وا لو سوراي الكترونات هلكا لا دغان مخايين مركا الكترونات هلكا لا دغان مخايين با شيرنا بيتوين تو نوكلي نوكليس كم حاله دغاي سيمبول اوف اتمس با لا دغ مركا لبدان نوكلي الكترونات او دحايا يا وحا لو يقانا
covalent bomb ka sameysma oo electronada soo sameeyaan dhe the negative charged electrons attract maadaama electronada ay yihiin negative charge attract waxay soo jiitaanin post nuclear labada nucleus ay kala jiidanayaan electrons waa negative charged nucleus kana maxaa ku jira protons positive charge baa ku jira marka halka marka maxaa ka dhalanaya binding them together inuu isku dabraan inuu isku qabsadaan binding them together oo ka sameysmo xoog loo yaqaan lo covalent bomb ka sameysmay marka xoogaas sidee loo jibinaya way waxaan casharkan insha Allah ta'ala ku saabsan way homolytic fission when covalent bond is broken marka covalent bond la jibiyo to form waxa sameysmay two free radicals lama free radical ba ka sameysmay this process ba waxa loo yaqaan homolytic fission process ka loo yaqaan for example sawirkan hoose northern cross diagram for coloring molecule ayuu tusaya coloring molecule ayaa sawirkan tusaya aa u jeedaan waxa halkaan sharing sameynaya coloring molecule ba share sameynaysa coloring molecule ka share ka sameynaysa the coloring walba ay waa group 7 todoba electron ka kooban tah marka waa hartaan waa la sawiray halkaan waxa la dhigay waa dot cross coloring coloring todoba electron kala dabcan kan waa hartaan suugaada waxa uu haystaa guduud todoba guduud ah oo nux wuxuu ku haystaa oogada shell iskay saaran yihiin minna wuxuu ku jiraa halka oo flaming ku ka dhacay oo flaming meeshu ka dhacay oo ah between two nucleus ku jira waa kan yara way halka kan kalena uu leeyahay coloring kan kalena leedahay ayana todoba electron todoba cross ah iyo todoba dhadaaba meesha ka muuqdo todoba dhadkaan mid baan leh coloring baan leh todoba cross kaan mid baan leh marka labadan electron aad u jeedaan oo ku jira between two nucleus ama overlapping of sameeyay halka dhex galay ayaa waxay sameeyaan covalent bond ayaa sameeyay covalent bond see loo jibinaya marka habkeen loo jibinaya yarafid the bond may be broken dabarka so each element takes one of the covalent bond dabarka curiya kasta wuxuu qaadanayaa oo la tagaaya electronkiisa uu la tagaayo electronku meesha la yimaa dabarka ku sameeyay buu la laabanay electronku dabarka ku sameeyay look here sawirka hadda si fiican ah mid ba fark clear kugu muuqdo minna waa cross minna waa dot imika kan halkan waa dot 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 waxaad u jeedaan kan wuxuu haystaa 6 electron kana waa maxay sorry wuxuu haystaa laba beerna laba beerna iyo laba beerna iyo mid aan beerna kana waa 1 iyo 2 halka waa 2 4 beerna beerin aan beer waa 1 2 3 isna waa saas soo kale marka maxaa lala kala noqday electronadii baa lala kala noqday habka dabarkaas u jabay baa waxa loo yaqaan homolytic fission baa loo yaqaan habka dabarkaas u jabay baa waxa loo yaqaan homolytic fission way simbali marka waxaad u jeedaa coloring molecule dabarka u dhaxayay dabeytana waxa soo baxay free radicals waxa leeyahay marka electronada dotska aad arkayso waxa dotska waxa lagu muujiyaa free radicalska electroniska unpaired electrons ma leeyahay electroniskaas waxa lagu muujiyaa dotska lagu muujinayo dotska waxa lagu muujinayo waa maxay waa electronka unpaired kana waa paired ya kana waa paired paired marka lana waa two electron waa laba electron oo hal door u sameeyay laakiin kan waa maxay waa amber kana waa amber todoba electron bay leedahay colorintu laba laba isu raacayaan kuwa kale waa laba iyo laba iyo laba soo lix ma saddex meelood min laba waa lix ha soo hari hal halki soo hari ba marka wax leedahay amber ilo waa meesha kii aha ma garanaysaa waa electron aan ku jirin dabar aan sameeynin ama keligiisa waa single electron marka waxaan leeyahay each element now has single unpaired electron mid walba element kasta hadda wuxuu leeyahay unpaired electron buu leeyahay electronka marka dotska lagu muujiyo waxa loo yaqaan free radical
free radical markaa maxay free radical waa unbaired electrons unbaired electrons yaa waxa loo yaqaan free radical loo yaqaan free radical waxa la yiraahdaa simple unbaired electrons electronada unbaired ka aan dabranay ama single unbaired electron ya free radical simple la horanay well then waxa jira marka mar walba free radical ka waxa lagu muujiyaa free radical electron free radical electron ka waxa lagu muujiyaa ama represent represent by dot dot baa lagu muujinaa dot ka sala isticmaalaya dot ka sala isticmaala kuwa free radical ka marka homolytic fission simply waxaan leeyahay waxa uu covalent bond loo kala jeeminayo two free radicals macni labadii atom ee share gareenaya electronada yaa waxay la kala noqonayaan electrons ka way if the bond breaks homolytically marka dabarku u jawaabayno homolytically haba the energy is usually provided tabar baa loo baahan oo energy loo baahan yahay waa ultraviolet light ultraviolet light baa loo baahan tabarta sameyn baa way ultraviolet light ka loo baahan yahay waxa uu jibinayaa waa covalent bond dabar covalent bond ka yaa waxa loo kala jibinayaa laba curiye ama laba molecule ayaa loo kala jibinayaa simple way marka energy ama waxa loo ultraviolet light ama high temperature heerkul aad u badan baa loo baahan using dot for unbaired electrons unbaired electron ka marka waxa loo isticmaalaa dots dhibic baa la isticmaalaya dots baa la isticmaalaya unbaired electron electronada aan iyagu aan dabranayn ama kaligooda oo single unbaired electron ka dot baa la isticmaalaya the homolytic fission of bromomethane to form methyl chloro homolytic fission of bromomethane waxay sameeyaan iyagu hadda halkan waxa haysana tusaale ah homolytic fission baa waxa lagu sameeyay bromo methane bromo methane yaa waxa lagu sameeyay homolytic fission waxa ka sameysmaya marka oo ka soo baxaya simply waxa la yiraahdo methyl radical methyl free radical iyo waxa ka soo baxaya bromine free radical labadaas ka soo baxay look here tusaalaha yareeg iyadoo la muujinayo bromo sidaan hadaan u qorno iyo sidaan hadaan u qorno waa isla mid sidaan hadaan u qorno iyo sidaan boos la meesha eraad in hadaan sidaa la yiraahdo iyo hadaan sidaa u dhigno mar walba kaarboonka maxaa haystaa saddex hidrogen marka halkan baa waxaan ka haystaa waa maxay bromine ila waa bromo methane this bromo methane bricks homolytically bay u kala jabaysaa waa maxay kaarboonki afar electron buu leeyahay kaarboonku outer shellka muxuu ku leeyahay four electronki marka fiiri dot halka hydrogen baa la haystaa xagga kale hydrogen baa la haystaa xagga aan dhahay hydrogen baa la haystaa dhinaca saddexaadna hydrogen baa haystaa dhinaca afraad baa waxaa haysta bromine dayadoo maxay halkaas aan marka dabarku ka jabaayo bromine iyo kaarboonka ayaa dabarku ka jabaaya simple bromine iyo kaarboonka baa dabarku nax jabaaya marka maxay sameeyaan sharing baa meesha ka jira halkan dabarkan wuxuu ku sameeyaa waa through sharing madama sharing ku sameeyay homolytic loo kala jabaayo macnaheedu waxa weeyaan waxa lala kala noqonayaa electronki middle ba ugtay waa la isqabtay electronki inoo kala cilmi xoolaha inoo kala saar marka maxaa soo baxaya
simbali waxa meeshan ka soo baxaya methyl free radical iyo bromine free radical kaarboonka way hadda wax free radical ka hydrogenada ma kaarboonka muxuu haystaa lix electron buu leeyahay auto shellku wuxuu ku leeyahay ma leeyahay lix electron oo qaar wax la wadaagaa qaar wax la wadaagaa waa hydrogenada hydrogen kasta mid buu la wadaagaa oo xisaabsanaya iyo kaan dadka hydrogenada waa maxay mid walba mid buu la wadaagaa marka free radical waa waan beer this is one beer dot baan lagu muujinayaa free radical bale bromine tuna dawa maxay maxay leedahay iyaduna toddoba electron mid ka mid ah waa kan kuwa kale ayaa waa beer marka waxaa la muujinaya mar haddii electron noocaan ah u jiro waxa la yeeyaa free radical marka maxaa loo kala jabiyay si homolytically homolytically buu kala jabiyay marka homolytic fission ku simply waxa la oranayaa marka covalent bond uu kala jabo two free radical waxa la yeeyaa single unpaired electron yani electron atomyada ama molecule-yada wadaagay molecule-yada wadaagay electron-ada ayaa dabarka jabinaya mid walba electron-kiisa wala noqonaya si siman ayaa loo kala dambal garoobayo ama loo kala jabay way waxaan u gudbaynaa marka habka xiga oo ah heterolytic fission heterolytic fission ayagana daa simbol waxa weeye oo ay ku kala duwan yihiin ayada waxa la jabinayaa waa covalent bond laakiin waxa soo baxaya two opposite charged ions marka when covalent bond is broken to form two opposite charged ions marka covalent bond la jabiyo waxa sameysmay two opposite charged ions process kan waxa loo yaqaan heterolytic fission heterolytic fission sidoo kale waxa arana waa bond breaks to form to a positive ion is a negative ion hasa ismaaya positive ion negative ion ka soo qaad waxaad ka soo qaadaa imika hydrogen and bromo bromomethane this is bromomethane bromomethane tan waxa ku dhacaysa homolytically heterolytically aan dhahay bay u kala jabaysaa si hydrolytically oo simbali waxa imaanaysa halka waa maxay flaar baa lagu muujiyaa flaardaas waxay ku sheegaysaa kaarboonka iyo horta hydrogenta yaa elektronegativity kaarboonka iyo brominta yaa elektronegativity badan waxa elektronegativity badan bromin group 7 ka ka elektronegativity badan kaarboonka ilaa elektronegativity waxay u sii hadaa xagee across period from left to right xagaa marka la hadlo marka simbali kaarboonkan iyo bromintan waxa electronegativity badan waa bromin marka kale electronegativity badan ayaa wuxuu qaadanayaa labada electron sharing-ka waxa lagu muujiyaa Kerlin arrow flaar qaloocan Kerlin arrow waxa lagu muujinayaa Kerlin arrow flaar dhaq qaloocan baa lagu muujinayaa waxay ku sheegaysaa marka both share electron is move waa labada ama takes hydrogen aan ahayn oo takes bromin bromin baa qaadanaya dabeedna maxaa ka sameysaa meesha methylka haddii laga qaato electronka muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa methyl positive iyo bromine negative ama soo baxaysa waxaa marka loo kala jabiyay two opposite charged ions this is what positive waa ujeeda kaasuna muxuu yahay waa negative marka laba opposite two opposite ions baa loo kala jabiyay way hadrala covalent bonds may be broken so one element takes in both covalent bondish electrons hal element ba qaadanaya labada electron laakiin halka element waa kee element ka qaadanaya labada electron ee sharerka sameynaya kee notice that the more electronegative element takes both electron electronegative element kan electronegativity gu soo badan tahay ba qaadanaya labada electron look here fiiri hada tusaalahan in bound in hydrogen chloride breaks heterolytically to form positive hydrogen ion and negative chloride ion maana the bound in hydrogen chloride breaks heterolytically dabarka u dhaxaya hydrogen iyo chlorine
wuxuu kala jabayaa si hadralayta keliya, waxaana ka samaysmaya hydrogen ion iyo chloride ion ayaa ka samaysma, oo positive midna negative yahay. Way waad u jeedaa imika sawirku qaabku yahay the movement of two electrons from bone to the same atom shown diagram mechanism by Carl Aron. Movement of electrons, labada electron oo share ka sameeyay xagga ay aadayaan waxa lagu muujinayaa waa maxay? Carl Aron. Oo maxaa lagu muujinayaa? Waa kan most electronegative element takes plus shared electrons. Wuxuu qaadanayaa labada electron ee share ka sameeyay. Well done. Using Carl Aron, adigoo flare qaloocan isticmaalaya, waa Carl Aron macnaheedu flare ku sheegaysa xagga electronadu ma fikiraan yahay electrolytic fission or bromomethane to form hydrolytic fission of bromomethane. Bromomethane ba maxaa ku dhacay hydrolytic fission? Taayada maxaa sameeyay to form methyl ion. Positive methyl ion. Iyo maxaa ka sameeyay? Negative bromide ion. Oo macnaa brominta iyo carbonka waxa electronegative badan waa bromine. Halkana chlorine iyo hydrogen waxa electronegative badan waa chlorine. Marka atomka electronegative badan ayaa electronadii qaadanaya. Waka markay question-ka qaabka lagu muujiyay fala dhaqloocan lagu muujiyay positive charged ion is that contain carbon. Positive charged ion ka kooban carbonka waxa loo yaqaan carbo cation ma loo yaqaan carbo cation ya loo oranay. Positive charged ion ka kooban carbonka waxa loo yaqaan sida kan oo kale wuxuu noqonayaa carbo carbo cation ma loo yaqaan way kan ka kooban negative ion sida like this oo kale asna maxaa loo yaqaan carbo carbonium carbonium waa ka negative ka kooban inno waa maxay waa chemical ka kooban simple carbon atom positive carbon atom inno waa chemical ka kooban positive negative carbon atom carbocation iyo carbonium carbonium wala kala oranay way sidoo kale waxaan rabaa free radical carbon anion carbocation and carbon anion are all highly reactive species. Dhammaantood maxay yihiin? Waa reactive species. Waa chemical isfirfircoon. They react with molecules causing the covalent bonds to break, the new to break and new covalent bonds to form. Waxay la falgalaaneen molecule-lada si ay u soo baaneen inay jabiyaan covalent bond. New covalent bond ee jabiyaan ama inay sameeyaan new covalent bond. Marka carbocation ya carbon anion waxa loo kala yaqaanaa waxa la electrophile iyo nucleophiles. Electrophile iyo nucleophile carbocation are electrophiles minus electron lover. Carbon anion waa maxay? Waa nucleophiles, waa nucleus lover. Way oo binno waa maxay? Waa ridge of electrons minno waa ridge positive charge. Okay, nucleus electrophiles waxa loo yaqaan electron lover ama electrophile. Marka leenahay electronada ayaa ay jecel yihiin inay soo qaataan isan electron pair acceptor una soo qaataan pair of electrons pair of electron. Sidoo kale waxa la yiraahdaa electrophile is an atom or group of atoms which attracted to electron rich molecule. Waa atomyo atom ama koox atomyo oo soo jiita electron to electron rich molecule. Molecule electron rich kuwa which where it accepted the pair of electrons to form new covalent bonds. Taaso ila sameeynaayaan hada ka soo qaad waxaan ila electrophiles waxa electrophile hada like this carbon ka positive kale methyl free positive kale waa electrophile electron uu jecel yahay inuu soo qaato. Marka muxuu la falgalaya mid ma garanaysa kale oo leh magaranaysa electron rich ku ah ayuu la falgalay sabous hydroxide ion hydroxide ion ayuu la falgalay hydroxide ion kan kala marka la falgalo ama bromine ion ka soo qaad bromine ion oo negative ha marka ka sameysmaayo meesha new covalent waxaan waa hydrogenadi new covalent bond ayaa kan marka muxuu yahay this is wa carbocation ama waxa loo yaqaan electrophile. Nucleophile waa chemical that can donate.
nuclear fallacy waxa la yahay waa chemicalska dadkan donate bixiya pair of electrons which is conformation of covalent bonds ma wax loo yaqaan nuclear file iyo waa ridge of electrons nuclear files way nuclear files ma symbiosis lone pair waxay leeyihiin lone pair sida waxa kamid ah biyaha oo kale biyaha waxay leeyihiin oxygen has two lone pairs laba lone pair billad okay nuclear files waxay leeyihiin 8 outer electrons waxa kamid ah methyl positive ion hydroxide ion water waxa la yiraahdaa hydrogen chloride ion bromine ion something like that waxyaalaha soo dhama kamid ah ama ammonia way free radicals waa atom or group of atom with unpaired electron free radical waxa la yiraahdaa atom ama koox atom ya ama hal atom oo leh unpaired electron free radicals have 7 outer electrons outer electrons todobaay ku leeyihiin xaakimada waxa kale methyl free radical chloride free radical bromine free radical okay excess kan baa loo baahan yahay marka labada su'aalood oo ah su'aasha kuwa tahay symbol dhodan cross diagram adigoo isticmaalaya symbol baa waxaan sawiraysaa kuwan dabeedna waxa uu kala saartaa classify them to free radical electrophiles nucleophiles dabeedna outer shell kooda midalba maxaa ku jira su'aasha labaad explain different ways in which covalent bonds can be broken ya yana sheekh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhameystiran gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindistid marka aad caawisid qof xanuunsan ka hor cunta cunista iyo markasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka afka iyo dhigaha